وكمان توحن هل كان لغو صوبان دي جاي ان برودو اختيزنو وحي جوت لغو سميو ايو انتوينكا ملابا هاتو كونفوتيرا هاتو وليبا ككل يمدي ان غوبولا ده هوسي سيدا دوغوم ايو عسامو ايوكو ان هاوشا ايوكو ادوغو جرا annako isgarab joogna ministerka de la femme iyo solidariteega iyo minister du commerceega waxaan doonaynaa inaan harow loo mariyo wixii wadankeena ka soo baxay waliba waxa soo saarka waxa u badan dumar ba wax soo saarka u badan oo shaqooyinka beerihii ahaato cuntooyinka malabka amba konfituurka iyo waxaa soo la soo saaray dumar baa soo saara waxaa alaab farshaxan halkaa la wala keenay dumarkiina soo saara waan isgarab taagaynaa dumarka khaasatan dadka regionyada oo iyaku aan aada uga shaqaysana waa kaayo maanta halkan bay keeneen waad arkaysiin waa indhiina ku arkaysiin waxa alaabay keeneen iyo waxa cunta ay sameeyeen de anakuna wan garab galaynaayo supermarchada waaweyn algimin horta aad baan ugu mahadinaynaayo maanta waa kaan soo marti geliyey alaabtiina xaggan soo dhigay wuu yeelana inaa magaasaankiisa lagu iibsho wixii waddankeena ka soo baxay xagga cunto ahaato amba xagga farshaxanka waata labadaba meel buu sameeyey kuwa kale waaweyn magaasanada waaweyna waa hawshaan ku jirna weeyaan een ka leenahay wixii farshaxanka haro mariya waa shaqo wanaagsan oo la garab qabto oo horumar noqon karayso oo waxaan doonaa in la industrialiseeyo laga dhigo warshado soo saara oo loo iibgeeyaba wadannada jaarka iyo adduunyadaba.